follow the leader. They follow the herd. They don't know where they are going. Many times they are led to the slaughterhouse, but they keep following. They don't lead. They don't use their mind. A lion leads. It's about having the courage to stand and fight for your life, having the strength to go bravely in your own direction, even if others walk away. You tread your own path. Only you know what's best for you. Only you know what path to take. Only you know your courage, your strength, your heart. Everyone has the heart of the lion inside of them. Let it out. Let it scream out of you. Like the lion, unleash the beast in you. Attitude is what you think, what you do, and what you feel about yourself. Attitude is everything Vero, in that is life. a helmet of you. Whether you rise or fall, it depends upon the attitude Jaro, you showed up at that moment. ma defan kan fi stable ko sura dina. Attitude determines your altitude. Listen carefully. I've been through tough Afrika kan times. fi stable. Anon lok barak. Experience it, and I want you to know that it wasn't my money that got me this far. It was my attitude towards life. It was my attitude to keep going when the going gets tough. That is the lion attitude I'm talking about. The question is, what is your attitude towards life? What do you think of yourself as I'm talking to you now? Do you think of yourself as how God thinks of you? Or you think of yourself as how friends and family members think of you? You need the lion attitude. The attitude to take charge of your destiny. You need the lion attitude that says, I can. You need the lion attitude. The attitude that says, I will, because I'm bold enough to fight. You need the lion attitude if you are standing in for greatness. Real lions, they are hungry when the time comes for their mission. Lions are not followers. They are leaders who lead the rest of the animals. Become a lion. Be fearless. Don't talk. Walk the talk. Real lions, they demonstrate who they are. A lion does not seek respect. They command respect and authority because they know they should be respected. Be a lion. A sheep follows a leader. A lion leads. It's about having the courage to stand and fight for your life. Having the strength to go your own direction, even if no one believes in you. Follow your heart. Only you know what is best for you. Only you know the path to take. You have the heart of a lion inside you. Let it out. Don't fit in. Stand up and use your gift. The lion is certain. There are no babies with the lion. This is my decision, and I will attack until the outcome is mine. No one will push me around. No one will tell me where to go or what to do. If I want something, I will go after it with everything I have inside me. The sheep is not certain. That is why the sheep follows the herd, not knowing where they are going, not caring, just drifting through life, being pulled and prodded, being sheared from head to toe until there is nothing left to give. And that is what I see in many of you. Life, the world, and society is shredding you of your very self. Head to toe, you lose your own unique footprint. You become what others want you to see, not what you want to be. Don't let anyone push you around. Be like a lion. Roar so loud with your own spirit that no one will doubt you ever again. No one will question your goals. No one will dare challenge you again. Because you certainly will shine through like the lion.
السلام عليكم soo dhawaada cawada wax badan inaan is haysto ma rabo insha Allah dhowr qodob ayaan rabaa inaad taabto oo muhiim idii ah dhowr su'aalo ayaan weydiinaa insha Allah inta casharka aynan galin qof walba waxa meesha keen wax waaye rabitaanka uu naftiisa ama ganacsigan uu u hayo rabitaanka uu doonayo in naftiisa uu horumariyo iyo rabitaanka uu doonayo inuu ganacsigan horumarka gaaro su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo su'aasha insha Allah inta yani aydan iiga jawaabin insha Allah waxaan rabaa inaan point yar taabto pointigaas aad muhiim idinku noqona idinka ahaan saameyn idin yeelanaa pointiga waxa waaye walaalayaal waxa waaye bini aadamka si kastoo wax kuu sheegto boqol qof haddaad dhexdooda wax uga sheegto ogow boqolkaa qof inay wada qaadanayaan in yaroo kooban un ay qaadanayaan idinkana intiina meesha ku jirta waxa laga yaabaa haddaa wax idiin sheego badankiinba inaydan dhegta u dhigin in yaroo kooban 2 ama 3 qof inay waxaas ka qaadato yaadhoodina anfacdo waxa waaye qofka bini aadamka ahi orto dhowr siyaabood waa inuu isweydiiyo waxaana uu ku dhex jiro uu gacanta ku hayo ma wax uu danaynayaa ma wax uu passion u hayaa ama wax uu rabitaan u hayaa mise waa wax yacni uu iska sameynayo adhoodii addamin tahay markuu xanuun arko uu iskaga tegay ya badanaan annaga xanuunka ma naqaan ani ahaan shakhsiyan xanuun ma aqoon waxa waaye xanuun markaad dareemo aad ayaan u xanuunsanahay waan cararayaa waan baqayaa waayo xanuunka igu imaana waxa u moodayaa yacni xanuun dhan kale ah inuu adduunka aniga iga soo horjeedo in mataqaan suuqa iga soo horjeedo in mataqaanaa oo la ii rabay inaan horumar gaaro mataqaan waxyaabaha kule ayaa maskaxda kusoo dhacaa negativity post ayaa loo yaqaanaa inta negativeka sababtoo ah ma u baran ani ahaan shakhsiyan markii khalad aan galo in khaladka cashar yacni la iiga wado ina cashar ka barto khaladka ma dareemin maskaxdeedu markaa way xiran tahay waxaa iska ilaalinaya khaladka inaan galo oo waxyaabahan lagu soo barbaariyo yaraanteena ilaa iyo mataqaana iskuulka ilaa iyo intaa kasoo weynaanayno laakiin waxaas wax caalamka ama horumarka markaad horumarayso wax kuu shaqeynaya maaha waxaa kuu shaada iskuulka markii aad dhiganayso waxaa iska ilaalinaysaa khaladka ya inaad soo dahdaa iska ilaalinaysaa inaad casharka homeworka diyaarisaa iska yacni inaad khalad gashaa iska ilaalinaysaa in iskuulka dhexdiisa aad dad ku maagtaa iska ilaalinaysaa addoonsi yacni madaxa ah maskaxda khalad dhan baa lagu diidaya isla halkan markaan la imaano khaladka markaa iska ilaalinaba waxaa imaanaya aqoon la'aan inay nagu dhacdo waayo markaa khalad galno unbaa casharka baranayna soo maha halka iskuulka wixii aan maskaxdii iyo dadkii iyo dugsiyadii iyo mataqaan waalidiinta wixii nagu soo hayeen ayaan environmentiga markaa u imaano nooma shaqeynaya wixii fahmi macaan dugsiga madaxa kaa qaraaci jiray oo haddii khalad aad gasho cabsida baa weli kugu jirta magaranaysa isla sidiiba halkan waxaa cabsanaysaa inaad khasaartaa ka cabsanaysa markaad ka cabsato inaad khasaarto suuqi baa eedeynaysaa suuqi waxaa moodaa in suuqu lacagta kaa qaadanayo marka perspective khaldan baa aaminaysaa ilaa aad aakhir ganacsigan aad iskaga tagto marka walaalee waxaan idiin sheegaa waxa ani hadda idin baraayo 20% waa 80% waxaa la rabaa idinka maskaxdiina inaad iska dhaadhicisaan waxyaabahan soo socdaa hadda idinla wadaaga caawada waxaa loo yaqaanaa trading psychology adiga markaad og tahay suuqan inuu fursado ku siinayo inuu cashar ku baraayo in maskaxdaada aad furto oo khalad kasta aad gasho yaa tusaale khalad kasta aad gasho in aad cashar ka qaadato wallaahi billaahi tallaahi maskaxdaada way furmaysaa mar kasta ood khasaarto sababta aad ku khasaarto ayaad ogaanaysaa kadibna waad buug iyo qalin baa u qaadanaysaa maalin dambe ma khasaaraysa ayaa fiiri haddaadan khasaaran casharkan ma baran lahayd may dheh may inta kale aan kuu sheegayaa markaad khasaaraha ka baqayso waxa waaye diyaar uma tihid inaad barato suuqa waaye waayo khasaaraha ka baqaysa lacag inaad khasaartaa ka baqaysa waxa waaye diyaar uma yihi inaan wax barto waaye adhowdana suuqa ma baranaysid suuqa kuma kala furfurmaayo waxyaabaha ku khasaarta ma arkaysid keliya wax kaa muuqata lacagta aad khasaartay marka walaal ugu dambeyn maxaa imaanaya inaad suuqan ka tagto oo iskaga tagto
يا حبيبي نروح ندهاي يعني سوقنا كور مركو aad waa la iska iibiyaa hoos muhiimadda waxa waa walaal hadda tusaale aan siinay hal su'aal baa idin weydiinaa insha Allah qof walba oo insha Allah may gufro ayaan leeyahay iga jawaab intiina meesha ku jirto su'aasha soo socota waxa walaal laba kooxood oo kubad dheelaysa ya kooxna 10 gool bay leedahay kooxda kalena waa gool la'aan daqiiqada ciyaarta ka dhimanna waa hal daqiiqo waxaan lagu dhahay labadaas team mid dooro inay badiyaan labada midkoodna waxa dhiman hal daqiiqo haddaad labada mid ka saxan doorata lacag baa lagu siinaya okay waa fahanteen su'aasha umaynaa waa laba kooxood mid kooxda koowaad 10 gool bay leeyihiin kooxda kalena waxba ma leh gool waa hal daqiiqo hal koox dooro halka koox haddaad saxanto lacag baa lagu siinaa marka insha Allah balish mid igu sheeg haye xasan iga jawaab سؤال كعلي ليفربول سؤال ما كعلي waxaan dhahay laba kooxood baa kubad dheelaysa labada kooxood koox kamid ah waxay leeyihiin 10 gool kooxna gool la'aan waaye daqiiqada ka harta ciyaarta inay dhamaatana waa hal daqiiqo waxaan lagu dhahay labada kooxood mid dooro midkaas haddaad mid ku saxanto labada kan badinaya haddaad ku saxanto lacag baa lagu siinayaa marka kee dooran lahayd kooxda saddeystan ya tobanka dooraweed ma waa ujeedaade kooxda basa marba dooranaysa ma had ma badin ciyaarta hal daqiiqa ka dhiman badis ma wala gaarine mid dooro ayaa lagu yiri ciyaarta halka daqiiqa ka dhamaan mid dooro la koox natiijada fiir hal daqiiqo gool loo keeni karaa استاذ توان كوحة توان كهستان دورنا يا صوت دورنا وحاول حلو بلا مريو آخر ساعة وحلو جنب بلا مريو وقتي ودماني كوحة كمان هستا هل كاسا مركب بوشو يرعوية وإنا هاي يسرع بوشا التوثيق التوي هاي ما شاء الله هاي يا كلا لا رسالة استاذ هامر يا كلا استاذ ها مدة توانك هاي سمركة دورت العقل اللي سنة تنكل محل سنة مركب واحد labadaba midkii aad doorato nasiibkaaga wuu leeyahay midkii aad ku soo baxdo oo ku badiyana hadhoodi ayaa lacagta lagu siinaya Soomaaliya labada mid oo ayaa lagu daqiiqada dhiman oo hal daqiiqo inay kala badiyaan أنا مدة اللي يبغى دورنا أو معني أو حلقة أو معني أو زيرو إيه ma ifahmniya waxaan ku dhaacay screen waa laba kooxood labada kooxood koox waxay leedahay 10 gool kooxna waxay leedahay waa gool la'aan daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta la marayo hal daqiiqo ayaa dhiman waxaan u dhahay labada team kee soo baxay mid dooro hadaa ku guuleysato kan soo baxay lacag baa lagu siinaa kee dooran lahayd كواحد يقول أنت دورنا لا okay haye fikradda muxma yaa kala yaa iga jawaabay ustaad ha horta ciyaar koox lagu leeyahay 10 gool waqtigan uu harsan yahay waa hal daqiiqo mar walba waxa guuleysanaysa koox 10 gool Soomaa ma sha Allah haye ustaad ustaad haddii aan ka isku dayo waxaan rajaynayaa waxaa la yidhi horta waqtiga haray iyo goolasha inta la leeyahay horta waxa weeyaan aad bay u kala fog yihiin waxa weeyaan mar haddii lagu yidhaa Joyce waxaad dooranaysaa waxa weeyaan waqtiga gaaban maadaama waxa weeyaan haddii laakiin waqtigu badnaan waa dhici kala in rajo aan lahaan lahayd ma garatay laakiin xoogaa meesha xikmad baa ku jirta ilaa markii su'aalaha la iiga horreeyeen waa isku dayay laakiin markii weli waa iga weyn tahay waxa weeyaan meesha xikmad baa ku jirta saan rajaynayo laakiin doorasho hadday noqoto sida dhalinyarada kale aan ku raacsanahay okay 10 gool baad dooratay tobankaas iyo waqtigooda daciifa waayo waxa weeyaan waqti daayici waa waqti adag xilligaas aan hadlay marka inaad okay adduunyada adaa rag ka baxsane sabab baa ku dooratay bal ii sheeg nimanka siirada la sababtay ku dooratay أستاذ عبد الكريم ما حمدار
maxamed ma adigaa doortay 10 siirada ustaad aye sababta ii sheeg ustaad horta kooxdan oo 10 ka leh waa soo shaqaysatay Soomaa kooxdan halka leh macni idin waxa waaye waa soo shaqaysteen sax waxa lagu yiri ana horta gool darada maadaama kooxda ana hore taageer nimanka eberka asmiya badina adiga kula tahay hal daqiiqo gool ku soo gudaay laakiin macni gool darada waxa ka barana maanta hadaad doorto dirim doornay okay gool darada wax ka baranaysa أنا ما أقول سؤال شو واحد يسأل ده دقيقة حكمت بقى كنت جبت بالمسكحة إنا كشق السام برا قول درا دورت إنه مدهن قلنا أوقاتان بوش يقول درا وح كل دونتي يا إني سو بدي صح واي وح أنا صح ولا كيف يعني ما إني كنا بابا سوشيال فيس المكتب بس نحكي لا كنا قلنا ناس أوقات أوكي هذا بعد إن الصحة واحد طبعا قول له يكوح قول أنا دقيقة هل دقيقة منتهي يعني واحد دورانها marka maskaxdeeda tuujiyo kooxda 10 gool leh baan dooranaya waayo ayaga awood leh waxay leeyihiin awoodii ay ku dhaliyeen 10 gool 98 ande daqiiqadii yani 96 ama 90 daqiiqadii inta ka dhimay ama 92 awoodii ay ku dhaliyeen bay wali leeyihiino marka hal daqiiqo marka la yimaado nimanka la soo jafay ilaa 90kii awood ma ku yeelan kara in 10 iskaga soo gudaan sidaas ayaan ku dooranaya kooxda 10 gool leh okay baba su'aal fudud okay su'aasha labaad baan idin sheegay hadaba waa su'aal lid ku ah waxaan la dhahay hadaba ka waran hadii laga qariyo daqiiqadaha yani iyo goolasha ay kala leeyihiin kooxahaas oo hadana lagu dhaho dooro midkood lacagna ayaad ku helaysaa kan guuleysanaya yani hadaad sheegto kan guuleysanaya keebaa dooran lahayd marka waa labadii team ما أوجد بحكي ليهين دقيقة ده ما تقانع هرب ما تقانع ترى التيم لو هذا مد دور عياله أوكي جوابتها ليش تي هو أوجدين دقيقة دي ولا لين شيء دقيقة دي وعرفتن إن تمن قول كلين بعرفتن سيداس أياكم أنت عمل كويس بس شكرا كويس شكرا حال الله قصة قاد ولا بدي تيم وكله بسنا labada team ma taqaanid goolasha inta isku leeyihiin mana taqaan daqiiqadaha hore waxaan u dhahay labada team ee tartamaya midkood dooro adaad saxdo kan raaya lacag baa leedahay kee dooran lahayd marka استاذ حسن واي يا حسن واي استاذ هيا حسن استاذ horta markaan aanu ciyaartaan soo fariisto oo ka soo ciyaarto ay socoto horta waxaan macnaha marka ciyaartii aan daawanayo kale ama kursiga ku soo fariisto aan labadii kooxood aan fiiriyo waxaan ogaanayaa labadooda kooxood oo wada ciyaaraysa kooxda awoodda leh صح ma garatay marka waxaan anigu raacayaa kooxda markaan isleeyahay kooxda kale way ka awood weyn tahay oo way ka badin kartaa taasaan raacayaa ustaad waxa uu yiri maba taqaanidba awoodooda iyo goolasha maba taqaanid وعياري أنا كسر ما أستاذ ها وين عياري عيارت وسعتها واسعتها مركز عيارت وسعتها وحن كوقي مينيا مركز منها كوح أود أنا كوقي مينيا تاسان راعي يعني أوكي هاي أنا كيف كتير مسكحة توجس هاي ياكل معلم حاول وتقارا هذا وصف حد جميع قانا سماعة عيد الجوش اللي هي عيد وحى مركز أنا سكرينيا سوق وكان كسوق هذا يا موت مركز أنا سكرينيا دلوقتي حد عدي ما كان عارف بدو ونادسن يمشوا عدة وانك قود أهان عيارات يصير عيارات وصعط منك بربلتي الله بدين كرو وحصل كسكو قاعد ما كان قريب يا إيه ود بلاد هايو أكيد ما كان حصل تغيير يوحى اسمنا يا مقدر أوكي هاي ياكل يا سيد ياكله أستاذ waxa weeye haddii aan isku dayo علينا marka horta waxa weeyaan tabta horta waqtigii Joyce na haysato in aad adigu kala saardo labada mar haddii ciyaartii socoto
waxa weeyaan doorashada indhahaaga kuwa macalino waxa weeyaan umalaymayo jawaab kale inay u baahan tahay waxa weeyaan haddii halkaasaad ba hawshii ka aragtaa iyo ciyaartu sida u kala socoto ciyaartana waxaa indhahaaga ku qiimeynaysaa insha allah saasaan rajeynaya golle wax kale ma jira mar haddii ay wixii lagu khasbayno lagu leeyahay markaaba dooro laakiin aad mar ciyaartii daawanayso oo ciyaartii aad ku guda jirto oo aad markaa qiimeyn karayso ma garan jawaab kale uma xili karayo si walba u dooro maasha allah waa mahadsan استاذ استاذ haye استاذ yaa ila hadlay سؤال ده كويس استاذ عيار التحكيم استاذ haye سؤال ده كويس قران انا جو ميا ما سؤال عادي اللي ودي انا كبر خلي waa garoonaa joogto waana lagu weydiiyey sheegaa lagu dhaha قران انا جو سما isla markaasaaba soo gashay kasoo qaad garoonka waa su-aashaasaa lagaa horkay waxa ku dhaha sheeg niyo mana ogid mana arkin goolasha ay kala leeyihin waqtiga haren mana ogid labadaa mid dooro baa lagu yiri deg deg مركز سؤال كذي سما ومركز المركز جاوبت لي قرو استاذ مركز عيارته سوق الجهام وسوق انا كامستا inaan ka aamusto ba ها okay maasha allah warnimeyo yaa ii dhiman cidna soo maa haddaba ay idiin sheego xigmadaha ka dambeeya waxan kulligiin waxaa idinka helay jawaab saxa kulligiin horta sax wa mid kasta fikrad marka fikrad la dhaho lama khaldo qofka weligiin iyo alihiin qof fikradiisa haddaa dhaado ku khaldanta adiga khaldan okay weligay allaha qof wuxuu aaminsan yahay hadduu kuu sheego ka qaado waayo wuu suuga aaminsan yahay adiga markaas adiga ku khusaysaa inaad ku dhaqanto ama inaad dhinac iska dhigto ma fahante laakiin marnaba qof wuxuu kuu sheego oo uu ku yiri saas waxa ka ogahay hadhiin ma ogid hadhiin qalbi jab qof ku noqosa ee ka qaado wixii ka anfaca ka qaado wixii kale ka tagwa idinkana fikradiin hadda ma dhaay kullu waa khaldantiin okay laakiin waxa ka qaadanaynaa inta sax ah muhiimadda aan waxaan u soo qaatay kubad iyo mantaqana maaha waa suuqi baan idiin soo sarbeebay anaan soo diyaariyay cashir marka idin dhahayo suuq baa soo gashay waa garoon baa soo gashay waa suuq baa soo gashay laba kooxood baa dheelay labada kooxood waa seel iyo bay baa dheelaya labada kooxood ma taqaanid kan awoodda iyo kan yacni daqiiqadaha ka haray iyo goolasha isku leeyihiin markaan kuleeyahayna wax waaye maad ogid yacni ama aqoon uma lihid suuqa marka haddii aadan aqoonta u lahayn sabab bay ku dhacaysaa inaad tireerka qaadanayso sabab bay ku dhacaysaa adoo awoodi kala garanayn iyo daqiiqadaha ka kala dhiman aadan kala garanayn sida uu noo sheegay cabdikariin sidee bay ku dhacaysaa inaan tireerkeena aan galno macquul ma noqonaysaa yaase khaldan laba kooxood oo aan kala garanayn kan awoodda badan iyo meesha uu yacni goolasha ay kala leeyihiin sidee bay ku dhici kartaa inaan lacagteeda inaan qaato suuqa la galo mayaan eedeyn karaa haddaan lacagta hasalba khasaaro ama aan khasaaro suuqa eedeyn karaa mise nafsadeedaa khaldantay labadaas mid inaad horta isweydiiso adiga way wuxuu yidhi cabdikariin haddii aan suuqaas aan awooddeeda aan laygu sokadiyey yacni ma sheegi karuu yidhi laakiin haddaad iswaasho dhahdo waan ka dhex hadlayaa labada koox adoo awooddi kala garanayn oo aadan kala garanayn kan kubadda dhanka u socoto iyo daqiiqadaha goosha yacni guusha ka dhiman aadan kala garanayn soo laguma dhihi karo wal haddaad suuqaas ka qayb gasho waad khamaartay haa waad khamaartay sababta ku khamaartay waxa waaye ma kala garanaysid jihada suuqaadan kala garanayn baayasku inay awood badan yihiin baadan ogeyn maseeriska inay awood badan yihiin baadan aqoon calaamadihii baadan arkin marka sidee ku geli kartaa tireerka marka cashirka ka qaadanayna caawad waxa waaye inaan fahanno markaan ognahay kooxda goolka badan markaan ognahay daqiiqadda inta dhiman awood marka waxa u yeelan karnaa suuqa aan ku galno annagoo kaga baranayna khasaare kastoo na soo wajahana kaga baranayna cashir okay muhiimadda waxa waaye aan caawada iyo dhuuxa aan rabo inaad nuxurka aad duuqdaan waxa waaye inaydan marnaba waxaydan aqoon u lahayn ku degdegin xaqiiqdii waxaana idiin sheega waa cashir aniga soo taabto waxaan garanayaa annagoo suuqan cilmi u lahayn inaan dhex galo haddana aan ku khasaari jiray aanan garanayn kandalka cagaarka waxa loola jeedo kandalka guduudka waxa loola jeedo okay tusaale marka lifeka ayaan ku tusayaa
waa loo jeeda ayaan filayaa aniga markaan hadda chatkan saan u rogo waxaan ogahay halkaa marka laga bilaabo linekaas ilaa iyo halkaa waxaan ogahay garoonkaa markaa soo galo in awoodda ay leeyihiin seelaska laakiin ay mar barbardhac noqdeen halkaa laga bilaabo ilaa iyo halkaa ay barbardhac noqdeen oo ka soo qaad 13 gool bay lahaayeen xoogaha waa lasoo bareejin rabay waxay yeesheen 12 gool bay yeesheen oo kale seelasku biosku haddana waxaa arkaa in ciyaarta aakhirkii ugu dambeeyey laga dheliyey bisna seelaski aan arkayno in ay ku socoto biosku marka hadda guushiyaa siinaya marka saa aan suuqa u analyse gareeyay waxaan garanayaa in seelasku weli ay ka wadaan biaska okay suuqa hadda dhex socda nagee suuqa hadda socda waa kan hadda suuqan dhex socda hadda waxaan raadinayaa ani marka maadaama aan suuqan soo arkay in ay kubadda laga wado biaska waxaan raadinayaa chance aan ugu galo seel baan raadinayaa waxaan raadinayaa suuqu inuu isiiyo fursad aan ugu geli karo seel aan ugu geli karo walaalka ifiiri marnaba ma dhacayso haddaa xataa aan khasaaro inaan niyad jabo cashir bay noqonaysa way fahanteena filayaa okay aan analyse gareyno si fiican halkan waa level okay by the way levelada course baan kasoo diyaariyey insha allah inta daneynaysa way soo qori karaan insha allah si ay u bartaan awoodna ay ugu yeeshaan si levelka loo soo ilaa iyo halka waa zone waa level oo ujeednaa okay fursadeedii waan haystaa inaan seel ugu galo maxaa ujeedaa bearish engulfing okay 2 daqiiqo ka dhig ama 1 daqiiqo hoosta ogow xataa haddaa khasaarto cashir ha kuu noqoto si beri ka maalin aad uga qaadato fursad ah in suuqani uu anytime isbedeli karo laakiin waxaad ku kalsoon tahay maadaama analysis soo samaysay aad iyo aad u fiican awoodda inay u badan tahay aad soo ogaatay seelaska inay awoodda seelaska ugu badan yihiin haddana halkan uu noo yahay level in anytime suuqan uu hoos ugu deganayo okay ta kale horta murugada le waxa walaal murugada aad intaa ka walwalaysaan waxa waa naftaada horta aamin midda koowaad maxaa waaye naftaada aamin nafteeda soo ku aamina walaal naftaada waxaa ku aaminaysaa haddii xataa aad khasaarto khasaarada ha fiirinin okay maxaa ku dhahay khasaarada ha fiirinin waayo haddaan khasaarada hadda ku mashquulo aniga aan dhaho alla $10,000 alla fursad baan waayayaa aan suuqan ku galo anaa ka tijaabiyo 10 jeer bay igu dhacay aniga hadda mujidin waan khasaaraa laakiin khasaaradeeda ma isku taxaluujiyo sababtoo ah maxaa waaye waxaa laga yaabaa inaan ani khaldamo suuqu mar kasta ma khaldamayo ani inaan khaldamo marka khaladkayga ayaan dibba usoo laabta khaladkayga ayaa sax kadib ayaan galaa suuq okay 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 halkan waxaa ii dhahdaa waa muujadiin halkan waxa waaye waxa waaye halkan inay ila aragtaan ayaa filaya waxa waaye halkan waxa waaye row number 1 row numberkan waa ogna waa support level ayuu u dhaqmaa waxaa arkaya marka inuu soo jiro ayaa inay ila ahayd candleka awood badan yahay badana 95% waa noo shaqayn lahaa laakiin row numberka ayaa ka awood batay bias waxaan dareemaynaa row numberka inay xoog uga soo galeen dhib ma leh
marka walaal haddaad isku borogramso inaad war yani haddaad isku borogramso inaad khasaartay ma guulaysanaysid anaa ku dhahay hay haatay ka tahay inaad guulaysato halkan waa roll number by inaan u galno waa mamnuuc waayo anytime ayuu soo noqon roll number kaska ilaaliya ha tiriirgarinina waxyaabaha kugu keenaa inaad khasaarto markuu noo jaro by aan u galaynaa kanna waa continuation level dhexdiisa ayuu soo okay so suuqani hoos ayuu anytime ku jiray marka uu jawi roganaya waa kor ayuu sii aaday ilaa levelkaas socon ilaa levelkaas soconaya ilaa levelkaas ilaa halka ama roll numberkaas ilaa roll numberkaas ama ilaa roll numberka okay ama ilaa roll numberka hadda soo ma jeedin maxaa ku dhahay halkan waa roll number haddii aan buy u geli lahaa roll numberkaas ayuu suuqa xushmeynaya wala soo ma jeedin marka waan khasaaraya okay suuq markuu roll numberka ku jiro okay haddii roll numberka markasta iska ilaaliso khasaaraha waa hadda maxaa ku dhahay halkan adaayay aan u galay seel halkee ahaa halkan adaayay seel aan seel u galay roll numberkaas suuqa xushmeey isla sidii roll numberka ayuu xushmeynaya roll numberku ku dilaya walaal ma fiicno waa iska ilaalinaysa okay okay candle kan markastoo qalbigaaga furto oo aad u furto inaad wax fahanto waad fahmaysaa laakiin markastoo khasaaraha ka ordayso wax ma baranaysid sababaha aad ku khasaarayso waxa ka mid ah waxaad diidaysaa inaad khasaarto baad diidaysaa ma trade garaynayno okay ma trade garaynayno intrigaaga meel fiican waa inuu ah hadda candleka marka yimaado aad korkood u gelis laakiin daqiiqad walba kugu soo laabanayo waayo suuqa force ayaa ka dareemayna diidmo halkaas halkan waa level halkan waa level marka dhexdhexaad ayuu ku jiraa okay ka wareeg markuu suuqa saa yahay ha isku dhibin raadi meel kale chance kale raadi hal suuq obsessed ha ku noqonin waa kula digaya hal suuq hadduu dhadhanka kaaga xumaado ka bax ha isku wareerin walaalkay okay suuqan hadda waxaa arkaynaa marka analyze garayno aad iyo aad buu buy ugu jiraa laakiin waxaa arkaynaa daqiiqadii ugu dambeeyna siino inuu ku jiro يعني range ayuu galay okay nasiina waxa la range soo ma jeedno range ayuu ku jiraa suuq saa u socdo waa laakiin awood maxay u badan tahay halka inuu jabsaday maxay u badan tahay inuu halka jabsado u badan tahay sababtu jirto waa suuq buy levelka inuu jabsado okay extreme level iyo waxa jiro iyo okay halkaasuu bisna kasoo galay roll numberkaas ayuu kasoo galay bisna roll number baa halkaas halkaana waa roll number iska ilaali marka habkaas ayaad akhlaaqdiisa ku trade garanaysaa halkan waxaa arkaya inuu xushmeeyo halkan inuu xushmeeyo halkan inuu xushmeeyo marka fursadaha suuqa ku siinaa walaalka aad khatarta aad kaga digtoonaato oo fursad nadiif markaad heshana aad ku trade geliso okay ani hadda qof halka ma kula taliyo inuu trade ka qaato waa roll number okay anytime buu soo laabanaya suuqa waa anytime marka buy hadda halka u gasho adigu baa khasaaraya walaalka waa iska ilaalinaysaa roll number daqiiqadahan ugu gaaban
insha allah waxaan rabaa inaan cashar idin siiyo yar gaaban ee zoom talaad cashar yaroo gaaban baa idin baraya insha allah oo aad iyo aad ugu fahmi karto suuqan boqolkiiba boqol aad noqonayso insha allah trader kamil halkaa markuu gaaro soo laabanaya waa zone halkaa iyo halkaa waa zone sales ku joogaan kuwa arkayna inta halkaa markuu gaaro waa khatar ama halkaa kaan la duso halkaa markuu gaaro soo laabana okay waayo dad badan ayaa halkaa fiirsanaya aan aragno soo jeedaan uu kasoo laabto waa zone fursadahaas walaal na siinaya insha allah in fursadda markaad aragto degdeg aad u gasho ayaa fiican fursadda markaad aragto inaad degdeg u gasho fursad markaad aragto inaad degdeg u gasho okay إن شاء الله وش سؤال واحد يودينا يا إن شاء الله توقف فتك كجرتا ألف الكودن بي لحن ألف الكودن بدو لف كان نوتشرا ألاقي هلقا وسيس عنا اسمه أوكي أدو هوستيز كل حرمنا دو هوستيز كل حرمنا وهو وصول عنا يا أوكي وصول عنا يا waayo dad badan ayaa u jeeday idinka fiiriya adiga sida hadda aad halka ugu jeedo time frame walba dad waxa jira hal daqiiqo trade gareena halkaas ee u tahay resistance okay wuxuu eegana marka halka la gaar suuqa inuu lacagtiisa soo geliyo okay mi fahanteen taasoo keenaysa qofkii adhoodii inuu uu hoos tradekiisa uu noqdo sell marka ilaa aad confirmation hesho ha trade gareen marka aragta candle reversal ayaa toos u gelaysa maadaama hadda halka ka soo galaan hadda halka xoog uga soo galaan soo majeed laakiin waxaan arkaynaa inay awood ku jiraan ilaa halkaas noo soconaya ilaa halka markuu jiro ayaan kor u sii gelaynaa insha Allah ilaa halkaas kor u sii gelaynaa insha Allah okay way fahanteen oo maleynaa suuqu fursad buu mar walba ku siinaa fursadda ka faa'iideyso waxyaabaha ugu xun waxa waa inaad fursad ku dhaaftay aad ka shalayso dhahdo fursad baa i dhaaftay never waa you gonna regret waxyaabahaas oo kale waad ka shalaynaysaa okay ha ka shalayn fursad ku dhaaftay ogow fursaddu mar walba inay ku imaanayso fursadda ogow okay استاذ شماكه arrin emergency macallin way qasatay marka waxaan rabaa inaan fasax ka qaato dunida qolkan kama bixi karo adoo maxaa ka fasax qaadan insha Allah dib mal waa ku soo ay ustaad thank you إذا وحيد معلنه وحكى بقى إن العق خسارة سأري هدي أتك بقى إن العق خسارته سديبا العق هو لسه زينات بحاسبة يا معلنه هتوحي خسارة كبقين باير خسارة كبقين باير مركز طوعنا خسارة أو